Oh ya hawa hain wahala la dor hawa in somali wenta hawa hain somali wenta hawa in somali wenta assalamu alaykum kusoo dhawaada barnaamijka faasub todobaad kan aad iyo aad ayuu xiiso badan yahay waxaan ku daawan doontaan xubnaheena joogtada ah sida xubintii wararka habeentii maalinteeda habeentii akhlaaq wanaag habeentii ciyaaraha iyo habeenteena u dambeysay barnaamijkii su'aalaha ku soo dhawaada habeentii wararka sanad walba 29 Oktoobar waxaa loo aqoonsan yahay maalin caalami ah ee internetka adduunka waxaana markii ugu horeysay loo dabaaldegay 29 Oktoobar 2005 kooda bisha Junaayo sanadkii 1983 ayaa ah markii ugu horeysay ee internetka adduunka soo shaacbaxay xilligaas oo la ogaaday in internetka adduunka uu muhiim u yahay ma ogtahay internetka in markii ugu horeysay la aasaasay sanadkii 1969 isla markaana uu noqday wax muhiim u ah bini'aadamka. Hadda internetku waa saaxiibka qof walba laakiin ma ahan internetka kaliya baraha bulshada. Internetku waxaa laga helaa waxbarasho diini iyo mid maadi ah sidoo kale waxaad ka baran kartaa luuqadaha adduunka midii aad rabto. Intaas waxaa dheer oo internetka laga helaa fursado shaqo, tababar iyo in aad uga faa'iideysato waqtigaaga waxyaabaha muhiim ah ee laga heli karo. Bishii Junaayo 2021 waxaa la diiwaan geliyay 4.66 bilyan oo qof ah oo adduunka isticmaalo internetka. Wadanka ugu badan ee isticmaala internetka waa Hindiya, halkaas oo si maalin ah u isticmaalaan in ka badan 825.3 milyan oo qof ah. Haddaba hooyo iyo aabo ma ogtahay internetka ay caruurta kaga jiraan moobilka uu sidoo kale u leeyahay faa'iidooyin iyo khasaaro. Waxaa muhiim ah hooyo in aad la socoto ilmahaaga waxa ay isticmaalayaan internetka. Mar walba ka tirtir oo ha u ogolaanin wax walba oo xun oo saameyn ku yeelan karo noloshaada. Marista wadooyinka khatarta ah iyo caruurta aad u yar yar ayaa dhibaato kale ah markii loo eego badqabtooda. Inta badan waalidiinta Soomaaliyeed kuma baraarugsana wadooyinka khatartooda in ay caruurta la kulmi karaan khataro halis ah. Marka ay aadayaan meel ka baxsan guriga, askari jiifka baabuurta ayaa qayb weyn ka qaata xooliga ay ku socdaan baabuurta. Si loo yareeyo khataraha ku dhici kara caruurta ama qof walba oo maraya wadada, taas oo loogu baahan yahay waalidiinta Soomaaliyeed in ay sameeyaan in ay caruurta ka warqabaan ama ay raacaan markay caruurta aadayaan meel ka baxsan guriga si ay u noqdaan caruurta kuwa hela badqab buuxa. Ku soo dhawaada xubintii maalinteeda. Thank you.
kusoo dhawaada xubintii akhlaaq wanaag. maalin jimce ah waxaan waqti la qaadan doonaa caruurta halkaan u soo dalxiis tagta. Ana waxaan weydiin doonaa xubinta su'aalaha ee barnaamijka faacuso. Ana waxaan weydiin doonaa xubinta akhlaaq wanaag ee barnaamijka faacuso. Asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam. Magaca? Mawliid. Ma ku faraxsan tahay inaad kusoo muuqato barnaamijka faacuso? Haa. Waxaan ku weydiinaynaa su'aal sida tan u dhaceyso. Sidee lagu noqdaa qof wanaagsan? Inaad dadka iga waaweyn ixtiraamo, inaad shanta salaadood iyo tukado, iskuulka markaa joogo inaad qof caynin. Waxaa qof oo fiican lagu noqdaa inaad shanta salaadood iyo tukado, in Ilaahay laga cabsado, in waalidiintaadu waxay ku dirsadaan inaad loo qabto, inaad waxbarasho aad dhigtaa iskuul iyo dugsi, waana ku faraxsanahay inaad dhigto. Waxbarashada ma jeceshaa marka? Haa, waa jeclahay. Dugsi ma dhigataa? Waa dhigtaa. Iskuulna ma dhigatido?
ما أدري أجا عشان ما أركب أدويك صومالي ما شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. كسو دو برنامج فاعز وقلوا يا مقعا حمزة حمشر سيدال قلوا قضاء قفوا ناكسر وانا والكاتب وغلاق ويالتد صلاة نادي كتد قالت كان نحشوسي متكامل نحشوسي سكول كادد نار البيت ما شاء الله. دكسي من قتا وادكتا سكول نه وادكتا صلاة من دكتا وادكتا ما يقى صلاة دكتا من شنت ما شاء الله. ما أدري أجع شامتك تربية خلاق علوي أشتاء صلاة نادي كتد والد كبار ونقطد وحال بلو درسة خوتد وحاول بأسوا قضاء وحلي درسة صوتها وحاول بأسوا أرتك المحلة ده ها؟ أرتك الوالدين تأمر والدين تين وحبرتا وحضونتا وحكو لها أمريكي مخاتا وحكو مخلا. السلام عليكم. كسو دو برنامج كفا عصب مقعة؟ هنت هنت سيدينا لقضاء قفا خلاق ونكسن هو هذا وانا قبر في عنه نقطت هوش اكو درتنا وخبتت دكسينا عادت وحبرش هذا قاسمس ما شاء الله. دكس مريه تاهين دو ها سكول لي ماي ان دكسين تمر اس قرانك اقرا ما شاء الله. صلاه متكتا متكتا شن صلاهات كتا مانو ما شاء الله. هويدا دوا انا قبر فعن انه قتيد هوشنا او قبتيد هداك كتر دوكسيد عاد عاديد وبرشد عدنا اسمس دكتور وين كان عند افتيد الى كعب فتيد سلاد انا عاد كتيد هويدا دوا حي درت ايا قتا دوكسيد انا وعاد هويينك وانا وحي كدهان اخبت اخراشن بعد حبنتي عيارها
dhibaataan xubintii barnaamijkeena u dambeysay ee su-aalaha ku soo barnaamijka facsan waa ku dhowahay magacaada saddexan saabriin abdicasiis maxamed saabriin waxaa ii sheegtaa wax ilaa ay madaxa laga garaaca aan ahayn aan soconayn usbaar ku soo dhowa barnaamijka facsan waa ku dhowa magacaa faadum cali cabdullaahi faadum waxaa ii sheegtaa wax ku daba soconayo aana kaa hareynin meel kastaa lugta dhigtid oo ku daba soconaayo oo na dhaqaaqaynin dhulka waa mahadsantahay ku soo dhawaa barnaamijka facso barnaamijka sidhawahay ay magacaada saddexan cabdinajiib cabdiraxmaan maxamed cabdinajiib waxaa ii sheegtaa wax afar farood iyo hal suul leh oo nooleen galoofuse in soomaali weynta awaha in soomaali weynta awaha in soomaali weynta